السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ولالهيق قالق أهمل بأجوكتين سودا وادا ومركل إفيديو كالأعصب ولالهيق شرفت لأقيمة إقدر انت إغمودن وحا إذن رجينا يا مل بأجوكتين قير إبشبش إبرواقي إنا كنو لاتين شرط إشيدان كن إلهي كل جيم بانا حجابه ما انت قصد أنه وضحيك العادل كمصر قبدان وحيتري هدان أغهي ويل كان جعيل كيسة السنادها بضن أن أقول مية درتيس هادان أغاه إنتانو لباتو إي قسارة إن إيقسو غاريسو واكفير سالهاي طوبان جير منو قور سالهين مركا سومال نوحيد هادا شالايتو ويدان بيسا إي مهوريسو قابدان لباتو دي كسو غارتي إي قسيدة دي واح إيتاي إي قسيدة دي سيقو ديرتاي واللبجوس إن شاء الله قيبتكو بعد ما تنوصو هرمرنا قيبتكو لنتنويكو حيكتا لكن مركو هرم أسحاب تيدا وحايدا كعود سنايا والالهان مراديد كالدوان له إنا أسود عيسين هورتا نصر أحمد وحايدا هذي لب أي أهيست إيسود عيه نصر أحمد نواقب لها مرة ودعا صود البضاء ودبان وطوسكن إيو حرير سن إيلا حريرو مركو حانكا عود سنايا نصر هذي في دوغا ما تداوتو تليفون نمركيد إنا إيه ريبتو سي أولا سو حريرو iyo shukri shire siyaad waxay tiri iyadan waa gabdhaha si tooska igu xiran oo maalmaha iga maqnay oo aan tabay waxay dhahday aabahay ayaa iga xanuunsanay igu soo duceeyay marka aabahayd u soo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay caafimaad u siiyo waxa ku xigo ladan najmaladan waxay tiri muraad ayaan leeyahay waxa ku xigo nasteexa xuseen maxamed waxay tiri mataana qeyr qab inuu ilaah isii soo duceeyo waxa ku xigo hibaaq abdirsaaq iyo ayaan maxamed labadaas gabdhood waxay dhahayn xaamila ayaan nahay ama ur ayay leeyihiin soo duceey inuu ilaah u fudeyo faatixadan loo soo maro insha Allah haddana waxaan gudagelinaa qisadeena gabadhan waxaa la dhahaa afraax afraax waxay isjeclaayeen wiil la dhaho jamaal waxay dhahday jamaal aniga waxaan isjeclayn ama isla soconay muddo 2 sano ah جمال مركب حيتري قوس أيو يراي وحون هاي ويل أسكرية أو شقيشتو هو ديس نو حيتري مرهور أي دمتي وحا جوغي آبهيس ولا لهيس ولا لهيس نو يكالوغو قرسدين مرهوري مركب حيت هذي آبهيس مال مال محكمة ويل كيس وحكويري وحا ربا جمالو ما دام آت نقطي ويل وين أو هيركي قرك آت قارتي إن انكو قوريو أو انكو قفرحو إلما هذا آن أركو انتان دمانين jamaal markuu wuxuu dhahay aba maadaama aad igu dareysid ama igu urinaysid oo aad ila jeclaat inaa haas yeesho mustaqbal aan yeesho gabadhii nolosha aan la qaybsan lahay way joogtaa oo gabar ayaan jeclahay gabadhaas igu dar hadii aad igu dareysid gabadhaas markii aan uga sheekay aabahay uu ogaaday xaaladooda iyo noloshooda iyo familka ay ka soo jeedo aabahay uu ka soo horjeestay gabadhaas wuuna diiday maxaa yeelay waxay tiri gabadhaas aniga iyo qoyska jamaal isku heer ma aheyn qoyska jamaal uu naga dhaqaale fiicnay anagana waxay tiri waxaan iska aheyn qoys basiid ah oo dhaqaale saasi aanan haysan marka waxay tiri aabihiis wuxuu igu diiday heerka anaga nolosheena ay gaarsan tahay marka jamaal shaqada uu ka shaqeeyo isbuucii maalinta qamistu shaqada ka yimaada habeenkii jimcada uu seexdaa jimcada wuxuu leeyahay fasax habeenkii jimcada wuxuu u noqdaa shaqadiisa jamaal wuxuu ka shaqeeyaa waa askari marka waxay dhahday jamaal marka aabis markuu diiday inuu aniga iyo jamaal isku keendaro jamaal wuxuu bilaabay inuu habeenka u soo deganaayo ama shaqada ka imaanayo asxaabtiisa la seexdo qoyskiisa uusan u tagin kadibna shaqadiisa u laabto ayaga dhanba uu ku xanaaqay uuna ka gaabsaday tartiib tartiib u gooyay marka aabihii jamaal dhalay iyo walaalihiis maadaama wiilkoodii madax adkaaday gabadhaasna uu ku adkaystay waxay go'aan ku gaareen aniga iyo jamaal inay isku keeno guuriyaan wiilkiisa yacni wax uu rabay u sameeyaan waxay dhahday aabihiis wuxuu qabaa guri dabaq ah guriyaas dabaq ah jamaal walaalihiis wiilasha markay guursadaan mid walba wuxuu leeyahay qayb marka waxay tiri jamaal qaybtii loogu talagalay markii anay asaga isguursanay qaybteeni ayaan soo dagnay laakiin waxay dhahday aniga waxaa ii bilowday rafaadkii adduunka waxay dhahday waa la iyasaa waa la icaayaa waa la aflagaadeeyaa gurigayga waxa yaalo amar la igama qaato la ima ixtiraamo anigana waxaan isku dayaa inaan ehel ka dhigto inaan dhex galo inaan soo jiito inaan wanaajiyo waxaasoo dhan agtooda waxay tiri waxba kama aha marka waxay dhahday jamaal shaqada uu ka shaqeeyo lacagta uu qaato bisha markay dhamaato uu lacagtii mushaarka soo qaato aabihiis iyo walaalihiis filin been ahaa loo soo degaa bil walba lacagta waa laga qaataa ma rabaan aniga iyo jamaal inaan ku noolaano farxad aniga marka waxay tiri
waxaan ka shaqeystaa ama shahaado ka haystaa ilmaha yaryar sida loo haayo. Marka dadka lacagta haysto taajiriinta ah ilmahooda aan u haya ilmaha yaryar hooyooyinka shaqeeyo ilmaha yaryar oo halka sano iyo labada sano jiro ama ilmaha daldalay aan u hayaa shahaadaan haystaa ilmaha sida loo haayo qof lagu aamini karaa ahay. Marka waxay tiri lacagta aan ka qaata meeshaas aniga isku biilaa. Waxay tiri Jamaal wuu shaqeeyaa laakiin ima biila aniga, lacagta familkiis ayaa afka u dhigto ama familkiis ka qaato. Waxay dhahday laakiin mar walba Jamaal wuxuu ugu qanciyaa af macaan iyo inuu raali geliyo iyo inuu dhaho maxaan sameeyaa familkayga arooskaagamaba ii ogoleyn, haddana waxay lacagta iga qaadayaan waxay tahay in ani adiga farxad ku noolaan adiga aniga dhibkan waa ka bixi doonaa adiga marka darti u sabar insha allah maalin unbaan ka bixi doonaa. Marka waxay dhahday anigii anoo waxaaso dhan u sabraayo haddana waxaa iga soo daahaya tiri inaa uur yeesho. Sanadkii koowaad uur ma yeelanin, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad. Intaas waxay dhahday waxaa la ii dhahaa naagtan waa saan iyo saan waa iska taqaani ani kelmadaas ma jecli, mar walba saasaa la igu caayaa inaan ilmo dhalin. Marka waxay tirsad sanadkii saddexaad markuu noo dhammaaday aabihiis wuxuu dhahay naagtan waa dhul saxara ah, dhul saxara ahne wax walba aad ku beerto kama soo baxayaan. Marka naagtan aysan ku nugoynin, waqtigii kaa cunin, mustaqbalkaaga fiirso, naag wax dhalayso guurso. Aniga marka waxay tiri hadal kasto iyo wax walbo aniga la igu dhaawici karo waa la idhahay. Marka waxay tiri anigii waa iska carooday, waa baxay, xataa ninkeyga waa ku kala xanaaqnay, waa ka tagay, waxaan aaday guriga walaashay, waxaan ku soo maqnay 20 maalmood. Waxay dhahday 20 maalmood ka bacdi gurigeyga ayaan ku soo laabtay, laakiin 20 maalmood intaan maqnay Jamaal aabihiis wuxuu u doonay gabar famili isku fiican yihiin ay dhaleen uu ka doontay waa la soo siiyey. Markaan soo laabtay oo gurigeyga aan ku soo laabtay Jamaal wuxuu idhahay maxaa kusoo celiyey aniga aabahay gabar kaloo ii doonay, xaas kaloo igu dari rabaa. Wuxuu idhahay xaaskan ilmo ma dhalayso, waa inaa xaas kale guursato. Anigana waxaan dhahay aniga shalay markaan baxay amarkaaga ku baxay waa kuu sheegay, haddana haddaan soo laabtay aniga guriga ku soo laabtay wax ceeb aan sameeyey ma jirto. Adigani maanta waxaa go-aansatay inaan naag kalenta guursatid anigoo joogo. Haa, aniga naag kalan guursana familkayga culays dhinac walba isaareen, anigana afar ilaahay ii baneeyey, marka waa guursanayaa ama ku qanac ama iska dhaaf. Waxaan arkay Jamaal laftirkiisii markaan in la bedelay. Aniga waxay tiri 20 maalmood aan maqnay waa soo xanuunsaday, xanuun ayaa isoo celiyey, 2 maalmood aan guriga sii joogay, waxaan arkay xanuunka inuu ugu badanayo. Waxaan aaday isbitaal. Markaan u sheegay dhakhtaradii sida aniga la ii haayo baaritaan igu samaysay, waxaa soo baxay in aniga uur leeyahay. Waxay tiri aad iyo aad ugu farxay guriga aan soo laabtay, waxaan rabay inaan Jamaal ka farxiyo. Jamaal aad iyo aad ugu farxay waa u sheegay. Waxaan dhahay uur ayaan leeyahay alxamdulillah. 3 sano ka bacdi cadaab iyo rafaad iyo dhibaato iyo aflagaado maanta waa tanaa warqadii kombyuutarka la isoo saaray inaan uur leeyahay. Aabihiisu marka la hadlay wuxuu dhahay aniga aaba xaaskaygii uur ay leedahay, maadaama adiga xujada aad naagta labaad iigu daraysay ay ahayd inaysan xaaskayga ilmo dhalaynin, maanta looma baahno xujadaas, xaaskayga uur ay leedahay, aniga laba xaasna ma rabo, xaaskaygana waa jeclahay. Sababta aad naagta iigu daraysay waxay ahayd ilmo la'aan, haddana ilmo ilaahay iga siiyo ujeedaa, marka ma rabo, laba xaasna mas-uuliyadooda ani ma qaadi karo, xaaskan aan qabo iyadaa isbiileysay, marka mid labaad aniga mau adkeysi karin. Odagu wuxuu dhahay nin rag iska dhig, is-adkay, jiljilaaca iska dhaaf, naagtaana akhligaaga soo qastay, shalay naagta markaan kuu doonay waa ogoleed, naagtaana aniga saaxiibkayaa dhalay, maanta si ugu noqona u dhaha gabadhaadi ma rabno. Yacni reer haddana haddii gabar laga doonto oo looga baxo waa lagu kala go-aa. Wuxuu yidhi ama ku kala go-a ama iska dhaafa, aniga xaaskayga waa jeclahay, haddana uur ayay leedahay, maan rab inaa qalbiga ka jibiyo, iyadaan nolosha la qaybsanaa inta ani nolosheeda ka dhiman. Asagii aabihiis ku kala xanaaqeen, gabadhii reerkii dhalayna waa looga baxay guurkii, waa lagu kala xanaaqay. Gabadhaan marka odagaan ma jeclo, gabadhaan afraax ah oo wiilkiisa qabo ma jeclo, kor iyo hoos ma jeclo, gabadhaan wax walbo waa u adkaysatay. Uurkeeda marka markuu soo weynaaday, odagaan u cadaadis ku haya dhinac kasta oo weli ay shaqaysanayso, weli ay isbiileyso, lacagta wiilkiisa uu soo shaqeeyay asaga uu ka qaadayo,
urkeed ya soo weynaaday waxa iska aada guriga walaashay waxa tir guriga walaashay ayaa iska aada xagan ku soo dhala xanaaqay ku soo baxday hatta markaan iyada iyo ninkeedii Jamaal wasoo kala xanaaqeen waxa soo aada guriga walaashid afrax way dhashay wuxuu ilaahay sii gabar gabadhi markay dhashay ninkeedii u wacday waxa tir waa dhalay gabaran dhalay asagoo biibaayo oo faraxsan u yimid gabadhi suu ku farxay wuxuu ahaay farxadiisa dhulkii cirka ma deeqin meeluu maray isma ogeyn gabadhiisu magac u baxsaday gabadhiisa hadiyado i dhar u keenay xaaskiisu ka farxiyey xaaskiisu raali geliyey gabadhiisi wuxuu kusoo qortay magaciisii wuxuu usoo saaray warqadii dhalashada wuxuu dhahayna keen gurigeeni aan ku laabano waxaan dhahay tiray aniga hadirtaan umula ahay markaa umushida soo dhameysto gurigu waa kusoo laabanaa waxay dhahday umushiyaan soo dhameystay gurigaa kusoo laabtay odaygii waa kan diyaar u yahay wuxuu idhahay saddex sano aa isqabteen xaaskan uurna ma aysan yeelanin uurka hadda la yeelanay muxuu yahay labaatan maalmood guri walaashid kusoo maqneyd labaatan maalmood ay guri walaashid kusoo maqneyd labaatankaas maalmood markay soo maqneyd waxay soo laabatay iyadoo dhahayso uuraan leeyahay say uur ku yeelan kartaa saddex sano isqabteen uur ma yeelanin labaatan sano intay soo baxday soo labaatan sano kula labaatan maalmood intay baxday way soo qaraabatay way uur soo yeelatay ay soo noqotay ay kaa dhaadhicisay inay uurkan adiga a leedahay uurkan adiga ma lihid muxuu ahay hadday uur yeelanaysana saddexda sano kula joogeed uur yeelan lahayd intay baxday soo qaraabatay marka uurkan ma lihid gabadhi waxay tiri uurkan hadduusan wiilkaaga lahayn annaga waxaan joognaa waddan horumaray oo wax walbo laga daba tagaya maanta aniga waxaan ku qancaa in gabadhan iyo aabaheed iyo aniga xataa dhacaan laga qaado dhacaanka waa wada dhalashada waa dhacaankaas in laga qaado marka aabaheed iyo gabadhii iyo hooyadii xataa dhacaana laga wada qaaday gabadhan waxay kusoo baxday boqolkiiba boqol inuu Jamaal aabaheed yahay boqolkiiba boqolna afraax inay hooyadii tahay haddana Jamaal xaaskiisii wuxuu dhahay raali noqo waxaanu dhibaato ah iyo waxaanu rafaad ah aniga madaxayga igu kugu imaanaya aniga marka waxay tiri in asbiilo in la icaayo in la afragaadeeyo in la iyaso in xataa ilmaheygii lagu tilmaamo inay yihiin ibnu zina intaasoo dhan waxaa ii horseeday jaceyl waxay dhahday hooyaday inta aada ciddaan la nooleyd hal maalin oo raaxa ah ama hal maalin oo farxad ima arkin maantan haddii lagaa dhigay inaad soo sinaysatay oo ilmahan aysan xalaal ahayn ninkan kuuma noqonayo mustaqbal ninkan iyo aabihiis iyo familkiisa waxaa ku roon inaad iskaga dhex baxdid waxay dhahday ninkeygi wuu ibaryay lugta jilibka maxaa dhihi jiray iyo garku iqabsaday wuu iraali geliyey wuu igu calaacalay wuu ituugay mar walbo waxaa la igu sameeyeen waxaan ku sabri jiray dartiisa waxay dhahday waa soo noqday gurigeygii ayaan kusoo laabtay gurigii markaan kusoo laabtay wuu idhahay tan waa markii ugu dambeysay mar dambeetan wax lagaama haleynayo asxaabay waxaan idiin sheegaa qisada in ay dheer tahay waan isdhahay qisadan laba qeyb ka dhig shan iyo toban daqiiq iyo shan iyo toban daqiiq inaan ka dhigaan rabaa marka waxay dhahday gurigeygan kusoo laabtay gurigi markaan kusoo laabtay ninkeyga waxay tiri habeen habeenada kamida wuxuu aaday shaqadiisii ama shaqo waxaa jirto inuu isbuucna maalin shaqeeyo isbuucna habeen uu shaqeeyo marka isbuucan wuxuu lahaa shaqadiisa habeen gurigan waxay dhahday ama dabaqa aan deganahay waxaa degan ninkeyga walaalihiis iyo aabihiis oo qeybta ugu hooseysa degan marka waxay dhahday kulligiis familkiisa oo dhanba dabaqani wada degan yihiin habeen goor ay tahay kow iyo tobankii habeennimo ninkeyga wuxuu aaday shaqadiisii isbuucan wuxuu lahaa tiri marka habeen inuu shaqeeyo shaqadiisuu aaday sariirteedan soo seexday anigoo gabadheed yar wato oo gabadh yareed hurdusiinayo albaabka waxaa iisoo garaacay si xoog badan aabihiis waxaa jirta marka meel yar oo dhaho ceen sixriya la dhaho oo qofka banaanka taagan aa ka arkaysid meeshiiaan ka fiiriyey waxaa albaabka ii taagan soo dogay aniga waxay dhahday ma shareysanin mana ka cabsanin maadaama aniga soo dogay uu yahay aabahay kalantan uu yahay wax weyna kama filaynin waxay dhahday albaabkii aan ka furay albaabka markaan ka furay wuu igu soo booday yacni wuxuu igu soo booday qof aniga damacsan inuu xoog oo kalento wuu iceejiyey wuu ilagday
فرعد لها وصوفة كذي وحي تري ميلا عن لو باهنين إلا وساقة تابتو إسلاماركي مركي ألبابكا كفوري ميلا هسو إبو لغي وإبوب سي آنيق أودان وحي ده هذا مركب وكسو عرري طبقي وحي ألبابكا كسو بحي وكسو عرري وحي ده ألباب ذي كالي والويلشي سئيد قنايين أهان هال أقراعي آنيقو قاون والأمحوهي حجاب الآن وحي ده ذي والسكو صو بحي مركي لسكو صو بحي نوحالو يميد صودو جاي وآنيق سريرتي دي جيفكي كوكرفاريو تبدأ صودو جان مرو إلميد حارانك ديقو مرو ننكيد نوحوهي ناكالنت قدوانو iyo maru gurkood mucaarad ka noqdo inuu ninkeed lacag u soo shaqeeyo ka afduubo gabadhan wax uu san tusinin malahan haddana wuxuu u soo dhigtay korkeedii iyo inuu wuxuu rabay uu xoogo dabcan sida ay gabadha ay sheegtay mar qisadeen maanta intaan ku koobayna insha Allah qaybteeda labaad la soco gabadhani dibka iyo rafaadka wuxuu uga bilaabanaa qaybaha dambe hadda ii koob ciyaarta koob tahay bahali hore inta waxay ahayd dheedheel hadda إن شاء الله مرة قيبتان إنتان أكسو كوبا قصدا أنا سئيلي فدا إذن كغا شاكيو شالي قصدا إنا الطوبي وان أغو تلقال شالي إنا سوغيليو قيبتي لحيقو لنا ومقبوا بكبوذي قيب لنا مكبوذي قيبت أغو مهم سند وكبوذي مقارتين وحاس دابير كسو علي مرة هادا كسو علي مرة كان كسو علي هادا وحا أركي إني سن سمي عدي أما مكارفونكي عدك أسن إيو جورو مكان قصد دمي مكارفونكي أكا مقان هادان واتر ترى دانو أكسو علي هادان مرر مركي آن بلابو هالاها أغوه الرأيو أغوه لبادن أدونك مركان دوبا أكسو علي مركان دوبا يعني سيقال دانا أدوبا أكسو علي مركا قصدان أختي بادن إيقا عنتي وحان رجينا إني حقي إذن كهيلي دونت إن شاء الله qaybtan intaan ku soo koobaya qaybta kale inta la socodii ilaahay uu idno hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatidne fadlan subscribe isaar like qurux badan isaar in si share gari hadii aad awoodid intaan qaybtada labaad qisadan ku kulmayno waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban alayhi afdalu salatu wasalam allahumma salli wa sallim mubarak ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma salaam ashab sharaf talee